dalka dhexaysa. Jacfar Kowkay ayaa warbixintan inoo haya. Ra-iisul wasaaraha Turkiga bin Cali Yildirim ayaa haddan maanta sheegay in dalkiisu uu sida ugu adag uga falcelin doono, islamarkaana uu jawaab u qalanta ka bixin doono habdhaqanka dalka Holland oo uu ku tilmaamay mid aan la qaadan karin. Taasina waxa ay timid markii dalkaasi uu wasiir Turkiga u diiday inuu Holland galo, halka mid kalena uu dalkiisa ka eryay. Saraakiisha Turkiga ayaa xiray wadooyinka gala safaaradda Holland uu ku leeyahay Ankara kadib markii kumanaan ruux oo ka caraysan falka Holland ay isugu soo baxeen halkaasi. Waxaanay saraakiishu sheegeen in danjiraha dalkaasi aanu ahayn mid gacmo furan ku jooga Turkiga. Waa kan Ciise Sheene Xaashi oo ka waramaya dibadbaxyada halkaasi ka dhacay. Dibadbaxyadii xalay Ankara iyo Istanbul ka kala bilaabmay xagga saacadda geeska Afrika 11:10 iyo 30 daqiiqo waxa ay soo afjarmeen ku dhawaad ilaa 5:00 iyo barkii meelahaas ayay soo afjarmeen markii ay joogsatay dibadbaxyadii Rotterdam. Marka haddii aan warbixin yar koobankaas iyo Istanbul, waxa lagu dibadbaxa uu ka dhacay afaaska hore ee safaaradda Holland ay ku leedahay ama qunsuliyadda ay Holland ku leedahay Istanbul. Ankara waxay ka dhacaysay safaaradda Holland ay ku leedahay afaaskeeda hore ay ka dhacaysay waxa daqiiqado mitris aan aad badnayn oo ilaa 10 mitir u jirtay wada la yiraahdo Holland Street. Waqti hore oo axaddan maanta ahna biliiska rabshadaha la dagaalamo oo fardo wata ayaa fooda daray boqolaal taageerayaasha xukuumadda Turkiga ah oo ka biya diidan habka ay Holland ula dhaqantay wasiirada Turkishka ah. Weligay hadda ka hor ma arag, laakiin waxaanu doonaynaa dhankeenna inaanu aad u feejignaano. Sidaasi waxa yiri Mark Rutte, ra-iisul wasaaraha Holland. Waxaanu intaasi raaciyay inay jawaab ka bixin doonaan haddii dhanka Turkigu ay arrinta cirka ku sii shareeraan, hase ahaatee waxa uu xusay inay ku dadaali doonaan intii karaankooda ah sidii arrinka lagu qaboojin lahaa. Sabtidii ayaa markii ugu horreysay Turkigu waxa uu isku dayay inuu wasiir arrimo dibadeedkiisa u diro magaalada Rotterdam si uu isugu duwo isu soo bax muhaajiriinta Turkish Hollandeeska ah oo ujeedkiisu uu ahaa in taageero loogu muujiyo aftida la doonayo in dhowaan loo qaado sidii awood dheeraada uu dastuurku u siin lahaa madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Holland ayaa joojisay isu soo baxaasi, waxaanay wasiirka ku wargelisay inaanu dalka iman karin iyadoo diyaaraddiisi dayna loo diiday ogolaanshihii ay ku cagadhigan lahayd. Xilli dambe oo isla maalinta ayay wasiirka arrimaha qoyska ee Turkiga oo ka dhooftay Jarmalka waxa ay sidoo kale isku dayday inay isu soo bax ku qabato magaalada Rotterdam, hase ahaatee biliiska ayaa u diiday. Waxaana loo sheegay inay tahay qof aan looga baahnayn dalka Holland, iyagoo dib uga tallaabiyey suhdinta Jarmalka. Qiyaastii 2,000 oo ruux oo taageerayaal u ah madaxweyne Erdogan oo ku bannaanbaxaya dibadda qunsuliyadda Turkigu uu ku leeyahay magaalada Rotterdam iyagoo sita calanka Turkiga ayaa waxaa kala eryay biliiska dalkaasi Holland oo adeegsanaya fardo iyo tubooyinka waaweyn ee biyaha sii daaya. Erdogan ayaa ugu goodiyay Holland inuu ku soo rogi doono xayiraad dhinaca dhaqaalaha, isagoo ku tilmaamay xukuumadda dalkaasi haraadigii naasiga iyo faashiga. Waa kan Ciise Sheene Xaashi oo ah saxafi ku sugan magaalada Ankara oo ka hadlaya xiriirka dhaqaale ee markii hore ka dhexeeyey Holland iyo Turkiga. Waddankan Holland laftiisa xiriir qoto dheer oo dhanka ganacsigaba ka dhexeeya, sida alaabooyinka halkan imika warshadaha Turkigu ay soo saaraan ayaa xagga la geeyaa. Taa lafteeda waxa ku nool, sida aad adiguba ogtahay, jaaliyadda Turkiga waa jaaliyadda labaad ee ku nool Yurub. Waa 400,000 dad nusmiyan ku dhow baa ku nool. Marka xiriir qoto dheer baa ka dhexeeya oo ganacsiyaa xagga ugu yeela dadka laftooda. Marka badeecadaha Turkigu xaggaasay tagaan, marka taa lafteeda saameyn bay ku yeelan kartaa. Holland ma aqbalayso daandaansi, sidaasi waxaa yiri Mark Rutte oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Amsterdam. Ra-iisul wasaare Rutte waxa uu sheegay in dalkiisu uu xaq u leeyahay inuu is hortaago isu soo baxaasi oo uu ku tilmaamay mid halis ku ah nidaamka guud ee dalkiisa. Qiyaastii 500 oo kun oo qaxooti Turki ah iyo caruurtooda ayaa ku nool Holland, intooda badanna waxa ay haystaan labada dhalasho, waxaanu sharcigu u ogolaanayaa in labada dalba ay ka codeeyaan. Jacfar Kowkay ayaa warbixintaasi inoo soo koobayay. Halkaad kala socoteenna waa laanta afka Soomaaliga ee VOA.